naakasta miista Soomaaliya noqonay hadar Soomaaliya naagina what the fuck iskool ma dibbadigtiin miya adiga waxa lagu cusuriyay haayo ina ninkan isku mid matiin ninka cunu kasto dhale Soomaaliya noqona waa ina faanta adiga laakiin ajnabi asii badinoosa labada waxa ku kala beddelay oo laana staas laga hadli ma adiga fiiri Soomaali Soomaali hadli ma ma isku koosa kaalo ya naaga Soomaalidu waxay kala saar leeyeen oo soo wad nimaqba Soomaalida cadaan way kursada ajnabi way kursadaan is walla okay inay kursadaan ma faante laakin adiga waxa lagu cusuray waa ina faanta dhulka adiga dhashay Soomaali is not gonna be asaga laakin inuu ko dhalo Soomaali oo haa xisaabta laba laba u dhufa mise u kay kala barta nacalaanigu oo liweese horda waa la ogyahay in wiilasha Soomaalida naagaha janibta adiga kursadaan inay Soomaali ilmooda noqonayaan la isuma heesto laakin nin asaga laftigiisa naagti meeshi geeda aan nin ka dhigata Soomaa adoonayl ma ka reebo karta laftigiisa ilma abti awowi ayay leheen aad markii noo sheegay saga laftigiisa horta waa fuufana faafan inuu Soomaaliyi lama hubo waa ninka lafaha cunu jiray weeyey ee ka sheekeyn jiray konton jir ee waslad ba macaan ka sheekeyn jiray aqligiisa waslad ba degtay meelaha waxa la yiri xamada iyo dadka geeriyooday baa lagu yiri jiray hil ku dhadhamin jir markii tan lafa badan buu la qaalay oo xalooshiisi iyo wax macdheerada go'ay dure dhexda ahayd ba wadankii la geeyay gabadh baa lagu daray waxba waa ka waayay geerba waa gali waayay wax kasta la sameeyay saliid macsar baa la siiyay caana geel baa la siiyay geer baa ka kacayay baa la yiri waxba waxba baaliisa yaa kan kalena Xuseen Doqon baa la yiraa waa Xuseen Doqon isagoo geel eegi jiray loo eegi jiray oo xoolaha iska eegi jiray buu soo tahriibay Mareykanka uu galay meeshii ugu horeeyay uu ka bilaabo caybay noqotay xataa magaciisa ma qoriyo qaar maalin dhowe xataa gaadhintii loo dhiibay buu meel iska maqaayad laga cuntay dafuri dadka noocaas ah ayaa gabdhihii soo ee boqortooyada ahaa deebka iyo diinaarka laga bixin jiray kusoo kala qabtay gabdhaha Soomaaliyeed duqmahaasi ma matala maba geeyaanba qoor waa kuwii dhagax lagu dili jiray wey waa duqon ha u gargaarin hana gargaarsin kuwii la yidhi wey iyaga labadoodana waa la isku darayaaba waayo waa laba duqon iyaga laftooda ha la isku daro waayo dhaqan rag ma laha dhaqan islaam ma laha dhaqan soomaaliyeed midna ma laha waa abtiliiba la fucune iyo Xuseen Doqon harta Cabdiraxmaan oo xataaga mahad celinayaa dhaqanka iyo diinta islaamka u taagan tahay dhaqan bi iska barnaamijkan in wax ka hadla anigoo la baa anigoo arrimo kale iyo caafimaad ka hadla ayaan bilaabay oo kuma asantahay horta sida igala wareegtay oo geesinimada leh in dhaqan xumada aad suuq qabatid oo ay ugu horeeyaan nimankan naagahan dhaqamada shisheeye faafinaan Cabdiraxmaan waxaa la igu mahmahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa soori qaqaada iyo seefi qaqaada waa kee yacni qofka seefta qaado uu dhintay alla ya raxma laakiin qofka soorta qaado hunguriga qaado adduunka ugu daran dadkan dad waxaa jira hunguri raadis fiyus raadis dadkaas simbiti karaasanaya ajnabiganay dhexgelayaan yacni iimaan ma laha inay maaragtay wax ay shaqaystaan ayagoo sharaftooda iyo dhaqankooda islaamnimadooda haysta inay heli karaan wuxuu ilaahay u qoray ilaahay usoo ilaahay xaggiisa ugu yimid inay si wanaagsan ku heli karaan ma aaminsana waxaa ka mid a dadka viska raadiya dadka iimaan la-aanta meel walba u taagan dadka meel kasta isaaqad baa keenaysaa dadkan hadda waxaan ka hadlaya waxaasi u badan yihiin dad waxaa ku jira caqligooda yaryahay caqligooda yahay lacag keliya maxaan cunaa see wuxuu cunaa yacni qof waxaa jiraba aan waxaan oo dhan ba rabin laakiin iimaan la-aan u geysay infus raadis iyo dad waxaa jira nalagu soo daayay oo nagu qolyo kale u shaqeeya duul kale u shaqeeya oo inay diinta bedelaan oo maxaa ahay dhaqankeena dhaqamo kale naga gadaan rabaan waxaa ka mid a gabar qaracansan oo aniga every single day ee habaarta aniga qof islaana habaarkiisii ducadiisa waan ka baqi lahaa laakiin qof merry christmas ku hayo isagoo xudun qaawan qof sodohdii iyo ayeydii iyo awoogii caruurteeda oo wada gaalaa dhex fadhida iga soo habaareysa guri gaala iga soo habaareysa wallaahi ilaa inuu intaa in lagiigu duxin qof baaradii ku taala habaarkiisu ma dhacayo adiga
هاكو كدعية ميري كريسمس ماشي للها با قطبط لغا خبصة داي وكان سربا هاكو هيا وادو ديمان اي سا سارير تاي سارن تاي كمد دكتو مرنا وحيلا دا سارير باي سارن تاي كورورت مرنا وحيلا دا غاري باي انتا كوري غيسا مركا ضيع عم باو بحشي ضيع خيبور يديروي ها وضيع عم بحشي قبي نوانسا ودا ضيع عن قبي انكو rabashayna waan soo wada dayacanay dabkan kugu shidan qofkii daaray baanahay naagtii ka dambeysay inay dadka ku barto inta inaad duulaan ku tahay oo dabkan kugu shidan haatan qofkii daaray baanahay mana dabin doona dayacanay ama xudunta soo dalooshaa ama daamanka soo dalooshaa dayacanay wallahi inaadan durbaan gaalada u tumayd aadiyaad marka gabay dayaca la dhahan soo wada oo dayacan oo diinteedu duulaan ku ah oo aan dadkii oo dhan tusay naagtan dadku ma ina aqoon moogtay inta is oo hisay dadka soo dhex gali jirtay abdirahmaan sax oo inta ya haaska iska daadiso aadiyo bidii jirtay nin ba soomaaliya ay dhibaateeyay nin soomaaliya sidan iyeelay okay waan ka dhageystay waxa la yiri gabadhan dhageyso dumarnimo u dhageyso aniga waa igeli weyday day one nin soomaaliya ayaa iga fiican nin buuriye leh oo ajnabiyan weyba igeli weyday markaas ay dumar badan oo aanisa ka mid tahay waxay dhahayaan bliis aan dhageysano waa gabar soomaaliyeed oo ib sheeganayse oo heeran ku dhahay waaye ku dhageysanaynaa qolkaanisay noogu timid maalinta ugu horreysa ayada is ohinaysa markii aan dhageystay su-aal baan weydiiyey waxaan ku dhahay dhageyso ninka soomaaliga ah intee sanaa la nooleed waxay tiri 7 sano okay ninkan ajnabigaana intee sanaa la nooshaa waxay tiri ninkan waxaa la noolay 6 sano okay waxaan ku dhahay ma isku compare garaysay oo ninkan ajnabiga aa 6 sano la nooshahay negative wax negativa ma laha miyaama kuraa 6 sano ma janno janno ku sugbu ahaa waa su-aalinaa ku dhahay su-aashiiga jawaab annaga wiilka soomaaliga waa naqaana wiilal soomaali annaga nala dhasheen oo dhalnay oo na dhaleen oo na qabaan ninka soomaaliga wuxuu galiyo wuxuu gudo waa naqaanaa waana nuu sheegtay inuu nin soomaali ku xumeeyey inta noodhi laakiin ninkan ajnabiga ah wenday 6 sano wax negatifa kumaad arag gabadhi rukiis la dhacday maalintii ugu horreysay su-aashaasan weydiiyey marka aad nin ajnabi ah nin soomaaliya 100 negatif ka sheegtid oo nin ajnabiyana 1 negatif ka sheegi gooda maya gabadha emotional ha ka dhigin dumarnimada ilaali wax dumarnimo la dhaho ma jirto feminism anigu maba aaminsaniba waxa aaminsanahay aniga diinta islaamka sharaf ii yeeshay naagaha feminista raadinayo bugaagta feminiska anigu waa akhristay naagaha feminiska raadinayo waa naaga xuquuq lahayn naaga qoorta laga goyn jiray waay naaga la geli jiray waa naago intay shaqeeyaan nimankii ayagu inay isku mushaar ahaan jirin waay naagaha feminista raadinayo laakiin aniga diinta islaamka waxay igu tiraahday sharaf gurigaaga ku joog waa lagu shaqeynayaa aadiyaa ku shaqeynayaa gurigaaga ku astorno marka aniga maxaa uga baahanahay buug naagii qoratay naag la soo ciqaabo la soo cadaabay buugay qoratay maxaa uga baahanahay kitaabkaygaaba ii hiiliye aniga qur-aankaaba ii hiiliye aadiyaa marka bo dadkan diin la-aana hayso diin la-aan iyo aqoon la-aana hayso soo bugaagta feminiska iyo waxaan haddaa akhrisid cabdiraxmaanow wallahi ani waxaaba haysa gabdhahana oo akhrina gabdhaha yararka waxaan laga dhaadhiciyey feminisnimada iyo farraqdan laga dhaadhiciyey inay xornimada islaamka ugu horreysay gabadha islaamkana ay sharaf ku leedahay diinta islaamka inaan fahansiino because 35 sano dadkeena way dayacan yihiin ilmihii islaamic study lama barin waa la dhalo way sii dhaqaaqeen gaaladaasaa wax wada bartay marka waxalaahay waxaan naagahan butaanooyinka markaan soo afjarno waa in gabdhaha diinta bartayna ay gabdhaha yaryar wax baraan ee qurbaha ku dhashay kuwan la baxay haboon dumar leenna maxay ahaay waa feministigi kuwaasitay marka dumar leenka horta macnaha dumar leen markii hore la sameynaya waxay 8 sano ka hor facebooka anu mid baan ka ahaa markaa dumarland laakiin waxaan oga ahaa inay dumarka united noqdaan inay wax bartaan in lays caawiyo in gabadhii dhib haysto ama ilma agoon haysato ama ilma laga qaatay la caawiyo markaas laakiin cabdiraxmaanow wax kasta oo wanaag lagu soo bilaabo dad baa jira ajanda kale leh oo xumaan u bedelinayo magacaas intay kugula dhuuqaan barnaamij kale ay wataan keenaya annagoo sidii u socnaa waxaana soo galay dumar khaniisiinana soo galay oo barnaamijkeen wadadaas haysto
ويعني أنسى دمرني ما يعني دمر كيني قبيل لهن دم قبل كستا يعني قبيل كستا دل كرتا قبيل كستا أي كذا لان كرتا سومالي نمو دمر كسومالي هذا ودن كجوا وحقبنا مساكين تأ كو قربها كده يعني يعني دمر لان سلاسي كبلامت وحتى في مرق السوي دمر قالا منو يبيه هاي هي وأنا كمنا وحدا نسوي مدمر كلا دمر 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 كواحد دانا واحد نسوي دفيري كوا كلا تبلاي كلا جد بناي دمر لام بمركز على قصة الله ولا أقول لهم يقفوا البرمجي يبغوا ربينون ولا دوق مركب قبل ما يشل هاد تريناي قط هاي وصي يعني زهرة أقول كاس ناس ميسي زهرة دمر لام وقرنسا يعني إني يعني ناق إني قبيل شيء قطه إني ناق ما أركتي ده ضرير هبل على هاي أنا قبيل وحبك وأهين قبيل وحبك منين قبل هذا ما أنت حلو ده نطعنا وحمة سينس إنا أنا قو سداس سداس يكون بلامت مرك قبل دي سماي سبنا كاسي كمرت مرك أركتي إن ما أركتي أفضل بو بلايدز وتو أجنديز وهو على قناة واحد تري إكسكيس مي يقال تجرب حاول دين سداس هاد برنامج كاتو مرلان مالك عربي نوصل فرد إن شاء الله إنكو هذا لدنا ما تو حتى في نصارن نكن نكن أبتي ليبان بالايدا وانك الله فاعله وصلها سياروينك دعوينك كتعسيها لفها ونوي وحو شيء إنه تيجي قبله سوماليا دي ناني ونعكسين أو مراكيا غرسين يبو شيء لما قبله ده سوماليا بري لقط شابي برندو حکومتی کیا لیدی الباب داده با گرای وای خیر کی قبل آسیکار دشمن بالا که فوری دیارت بالا سوس هر آن لیدی صح وحی حتی خالی دا مرک که ایمان ایسو واسه کسی دینه یه مگر ایسو حتی وحی لیدی میل که ایمان ایان مرک آقای فکر نو عاسه من قبلی سومالیه د شرف تلاها کوکسو خلا قبتو سو آن عرق با علامتی سیبر کی وای میاری ادویه کدوم نهایی قفل نو عاسی من قبلی سومالیه د شرف تلاها کوکسو خلا قبتو أي أي وانن نن عادي أدوليت وحويان ومحكور هذا أن وقولي بقى أن أكشك السنة هاي بوا بلقشك السنة هاي بإنه يعني نن عادي حلوته مع إنه يعني جاي خنيس يوحاس مفند أنا والله سكو هاي استا مية مركا والله سكو هاي استا سر ما يوحي على فربضن بس روين فربضن بعمره بسال عاي مركا نكان حوي إنه يعني خلاص لفت كقاطي بوجي هاي مفهمت مركا أن وأديك مراكو يحسن دمر أدارنا أنا دي كليهن ولا يبقى أنا مراكو أنا قاعد كسر الحكورني صدقني أفر سنة أنا مراكو كل حسوا دتك شعب مراكان كان ناس في عنا وأقان especially ودن كان نشوف نهولند أدبي ودبيهن وحوي بلشة وقبضن جانب دليل هذا مركا dad kaas waxay sameeyaan wax la yiraahdo sixir sixirna way sameeyaan aan dad farabadan aan rag farabadan waxa ku dhacday intee maroko aadeen aan waxa ka bartay internetka aan malahan muslim marriage guurka olwaran sido bay waxay halkaas markay aadeen waa la soo sixiray ma fahmin shantos شان سنة مركي وأنا سحر كأدول ريان مركز سحر يربى لوس مي دا قفتي قبل يرو مركيين بوكين سدي